xadi maaso waayaanan tirin xaashi gabay goortu xurriyad beelayban xeel isriloode qof kasto xiskiisa iyo aqligu xuma ka diiqooday markii jeelka laga xadirshaan xoray urintii ka shan xadantay iga deynahayn xiisad iyo ooga xaq sheega diinta tiray igu xaduurtaay xirgisa ruux la maanto kalaan xuxdu damineyne taxan xalayta leelkii alkumay aan xusay qora xubinteeda dawladda hadaan sadar ku soo xorshay xurmo iyo sharci lagu hagaa loo xariiq dhigay isaga xuquuqaas ugu lagu xadeeyay xajiyaha cid baa loo idma aan xaq li aqoonay markaas ay xanka kubi ogtahay lana xushmeeyay kol hadday saxaba kaysi tahay xoolo iyo booli oo aan heshiis cid u xilan xaraf dastuureedka oo aan xaydhaweyntiyo danyare xawdu wada goynin oo duubka ruux loo xadiday xaafadii ismoodo xabka waxa ka fudud weersamow inay xambaaroona xarkan waa se laga gaadhaya saynu xaawiliya rafashadaha xaalayninaay xaraqdayaydii sida xayskan howluhu yihiin yaan xanteed helaya xarbadabadka waa lagu yaqaan xuur wadkeed galaya xagna waana yeelay naftu xaabin ma la geeyay sangihii xaraan dhow cabdow xaalad dirireedku xakamaa maqatiya jaraha aad ku xagafsineen kastaad ku xoog xoogsato xawdha kala daasha xaska cadowga soo yuuganyu kula xulooshaaya hoggaan xeerka saadeeliya xaaladdaa dhigahe xeegaan ma dayo macangegiyo xawl curfi ahaaye iyadoo xasaasiya jirto laysxasaradeeyey meeshii xal laga eegayu dhab u xajinshaaye xukuumiga hadeer iyo golaa xaynta fulinteenna inta xayli caynaanka sido xeeradaa talina xaragada dalkeenna iyo qadiyad xiisahee dilee waxse aanba kaga xiiq la ahay xabsi laysbaray iyo xidhaay iyo wirey jeer haddii xaalku kaga oodmay xabsiyada la wada buuxiyiyo xero basaaseedka xamdi eebbe waa uun ciyoon xagal wareegooda darxishoodka lagu waaniyaa xay u imantaasi rafashadaha xaalayninaay xaraqdayeedii xaajaba midday waafaqdaa lagu xusuustaayo xukaamtan sharciga dhowri jirin kuman isxuutayay inkastay xatrada maalmo qoran xarakadaynaysay maruun buuxan toobsiga dulmigu xaaduqsahaydaaye kolkaasu xaraar boodh la hiyo xanan dhex taagaaye xamar talada awgii hantaye kor u xumbaynayay markii xurtadiisii shacbigu xoog iskaga tuuray waato xeryaa magangalbiday xarunta laygoose intay wiil isxoodxoodi jiray xaadhataa badane rafashadaha xaalayninaay xaraqdayeedii xogta aad shilka u baahiseen waa xadiis runaha xaqudiriro gaabsaday la sheeg xamashka awgii raggii miimku xaamiga ahaa soo xutubin waaye sida xoorka qaar guuxi jiray haatan xaax ma lehe inta xolado noolaa la tabay oo xatabay muushe allaylehe xus way mudan yihiin la isxifaalayna dibyu xamarka ugu soo kadlayn wiil xinka u kore xakiimkan baryaa qaranka oo xiinka khayrmare ee innagoo mas-uul wada xilmi uu xalkeen sidee oo horumar loo wada xuslinay xeebo iyo hawde oon ruuxna ruux xaasidayn xoon walaalaahe oon xawalay ficiltankeed ragu xamuureyne ka xantaysatadu maalin dhow way xamaam gurane xaliim idankii waan dhowraynaa kii xasilinla waa rafadkii rafanaysay hawyacana baan idinleen assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.